xildhibaan maxamed faarax qabiilo oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada somaliland ee laga soo doorto gobolka saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada berbera ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay dowladda isutaga imaaraadka carabtu ku baahisay warbaahinta caalamiga islamarkaana ay ku sheegtay in lacag dhan 7,900,000 oo dollar ay gelisay cisbitaalada burco iyo berbera iyo waliba dabdhalyaha cadceedda ee dhowaan xukuumadda ay ku wareejisay dowladda isutago imaaraadka carabtu taasi oo la sheegay inaanay lahayn kaydiyihii dabka waxaanu sheegay xildhibaanku inaanay waxa meesha ka muuqda iyo lacagta ay ku sheegeen warbaahinta caalamiga dowladda isutago imaaraadka carabtu aanay ahayn wax isqabanaya isagoona tilmaamo ka bixiyey cisbitaaladaasi iyo waliba soolartaasi laga hirgeliyey magaalada berbera kuna tilmaamay kuwa aan lacagta xadigaasi aanay gelin nadadku waxay ku faafiyeen in magaalada berbera ay siiyeen solar light solar oo daboolaya 50,000 oo qof baahiyahood oo ku nool magaalada berbera sida ku cajiy waxay kaloo sheegeen halkaa ay ku sheegeen in ay ku baxday lacag dhan 29,300,000 oo dirham oo u qaanta 7,900,000 oo dollar inay geliyeen waxaan ku lahaa hawsha intaa inlaeg waydka berberyini waa 7,000,000 ayuu ahaa heshiiskana waxaa ku cadday 200,000 markay nagaagno lacagta qiimaha intaa leeg solarka ay geliyeen 7,000,000 ma noqonayo mid qiimahaba gaaraya waana riba saaran oo iyo maxaan ku lahaa iyo baanka sheegid laga sheegay waxaa bilbilo galay mas-uuliyiinta heer degmooyaha halkaba iyo xukuumadda somaliland hebelnimada intaa leeg inay intu qaadato ama qabsato waxaa qiimahoodu tahay maanta xaqiiqdeeda inu tagno waa ayaan darro weyn oo shaabiyan haysata waxa kaloo heshiiska waxaa ku cadday labada sidaan sheegay 200,000 oo dabkaasi intuuday gaari lahaa aada yaabayso todoba waxaa la keenay megawaat oo bilaabaytariya oon baytariya lahayn waxa ayaan daraa mas-uuliyiintii ugu sarraysay heshiiskaa soo gashay inay lahayd weliba iyago baryaya baytariya loogu dara may ahayn dabeltimo xabaaltaala asiskeedi oo aan mar naba hada ku qanacsanayn shakhsiyan xildhibaan ahaan in waxa la weydaarsaday ay yihiin ay dan la helay oo dan laga qaatay tahay haddana in ay masabid iyo waxaan dalka iyo dadka midna soo gaarin in maxaan ku lahaa dusha laga saaro oo weliba jaaska caalamka lagu faafiyo kusoo baxa afabka ajanabiga in imaaraadku taa ku faafiyo wulkulhaadli accept midaanu aqbali karayno maaha waa arrin adag I'm in the final days of my term anumaanta waxaa ku jiraa xilkii aan hayay ayaamihii ugu dambeeyey baa ku jira markay arrintaasi caynka noqoto heshiiska waxaa dheeraa 4 cusbitaal oo waaweyn oo dhammaystiran oo regional pala oo wixii cusbitaal lahaa oo dhan leh ilaa hadda 4 qodob berbera lagu kordhiyey iyo 4 qodob burcaa laga dhisay oo aan oran karo in seeshka waa la qabaneeyaaye qolaal ahaan baa loogu kordhiyey laakiin xitaa MCH qabanaysan maaha ayaa dee inoo qorsaysa 4 cusbitaalood oo laga dhiso raydkii solarka ah ee 200 ee kilowaat ahaana 7,000,000 baa laynagu bitiray lacagtana way nagu qorantayo waxaa saaray la xisaabiyey 9 million US dollar u qabanta 3,29,300,000 oo lacagta imaaraadka ayaa
أما معاونون يريدوا خير يا أي ترى والله أقبلك له لكن وحي ليش ودرسني حلقة كمان مغلا وحن كجوا بعدين يا أما حصوصين يا يعني دتك مسؤولين تا قبل كنت كين ينتج مدن نو الراعي هم كمان بتشوفيها هيقولي الله يقول داي أما هو دبل أما هو كتب أنت تشوف لك كيف حال الربع إنه راح أمد هنك لا كم لك عو أي أنا ما أنسى أدي لا يوم تيجي دايو واحد خصوص كوفيد كجد جدا هلك يدو أم دياري كان هي ما أنت علاقات كسي بلامي وحي إلى سوق علي يدام يتكلم إلى سوق علي خساري الفائدة ولا ضبع سيفا فاسن يا دي لاي اب ادمو وقوم خلني تولى او دوكومنت كده او ام بير لاين ايام ايام ام بندق تولى بس هو عنده قنطة لاقي تسيع عنك يجي تولى هالكيكة محمد عبد الله صفر ستار تي في مقالة بربرا.